ololaha xisbiyada Soomaaliland oo saaka u lahaa xisbiga talada dalka ayaa kulmiye taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga sharaxan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ku soo bandhigay khayriyada weyn ee magaalada Burco xuduuda iyo sidoo kale taageerada ballaaran ay u hayaan musharaxiintaasi waxaana ugu horeenba taageerayaashoodii halkaas ay kula hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada uga kala sharaxan golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga kulmiye oo ku hadlaya afka dhammaanba musharaxiinta waxaana fariin u direen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee xisbiga talada dalka ayaa inay u codeeyaan musharaxiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye oo uu soo xulay maanta waa maalin farxad weyn ino ah guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan xisbigeena kulmiye waa maalinteenni ugu horreysay ololaha waxaynu joognaa fagaareheenni taxriir waa soo buux dhaafiseen waxaa muujiseen taageeradiina waxaa muujiseen awooddii xisbiga kulmiye ee weligeed baan halkaa ka dhaqaaqin waxaa muujiseen in kulmiye aanu inuu wax ku qorneen mooyaane waxba hoos uga dhicin hadku weyso musharaxiintooda kuwa goosa allaa ka dhigo golaha deegaanka ee degmada Burco u sharaxan inay ilaaliyaan inay dhisaan bilaadii magaalada inay saaji dadkii golaha wakiiladuna ay noqdaan golo wakiilo u maqan mataqan gobolka Togdheer oo wax ka qabta sida horeba looga qaban jiray inay ilaahaydu guuleeyo gacmahaydu koys haysta gacantaana ku footeeya gacantaana nabadgelyada ku ilaaliya haddaanu nahay murashixiinta xisbigan kulmiye ee golaha baarlamaanka idiin ballan qaadaynaa kuwa iyaga soo baxa inay idinla shaqeeyaan dhammaantiinba haddii aad tihiin shacabka gobolkan Togdheer iyo degmooyinkiisa kala duwan taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan farayaa waxaynu ugu horeyn dhowr ka maalmood waxaynu u baahanahay inay u galno tartan hufan oo nadiifa oo xalaala dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye musharaxiinta adigoo afkooda ku hadlaya golaha wakiilada waxaan leeyahay dhammaan insha allahu tacaala waynu guulaysanaynaa baaqa uga dirayaa inay 2030 insha allahu tacaala u diyaar garoobaan iyo doorashada taageerayaasha xisbiga kulmiye diyaar ma u tihiin inaad la soo saartaan haddaanu lahayn musharaxiinta kulmiye diyaar ma u tihiin guulaysaan idin leeyahay ina ayaa la rabaa inaad kaga badbaadisaan tahaa waxay u baahan tahay golayaal sharci dejireed oo dhisa Soomaaliland guul baan loo rajaynayaa kulmiye kulmiye waxa weeye xisbigeenni waa xisbi aynu in badan soo wadnay waa xisbi muhiima waxaan idin leeyahay taageerayaasha waa mahadsantihiin waa mahadsantiisa u soo buuxiseen oo muujiseen awooddii kulmiye waan idinka codsanaynaa mar haddii aan na soo xusheen oo na keenteen oo noo garateen inaad codkanna siisaan maalinta 2030 May anugu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee kulmiye haddaad maqli jirteen dhiig cusub baa kulmiye lagu shubayaa annagaa u taagan horumarka burcaan u taaganahay iyaguna waxaa goobjoog ka ah madashani wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayna gudoomiye ku xugeenka koowaad xisbiga talada dalka ayaa kulmiye iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada ku weheliniya waftiga ayaa waxay halkaas iyaguna khudbado kala duwan oo taariikhiya uga soo jeediyeen taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan xisbiga talada dalka ayaa saakas kugu yimi khayriyada weyn ee magaalada Burco taageerayaashii musharaxiinta kulmiya ayaan halkan ku arkayaa musharaxiinta halkan maanta joogta waa musharaxiintii asoo saaraysan haddaa bulshada tihiin waxaan idin leeyahay oo aynu farin faraynaa musharaxiintu inay idaaha deegaan oo inoo shaqeeyaan oo idin shaqeeyaan dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa in ay codka siiyaan musharaxiinta kulmiye ummaddaasi waajibkooda way gudataa waxaa laga rabaa musharaxiinta laba shay ummadda waxay ugu ballan qaadayaan inay kaga dhabeeyaan oo ilaaliyaan kulmiye Burco wuxuu ka rabaa maayarka kulmiyaha uu ka rabaa waxaynu ka rajaynaynaa joodigaa la geliyey
سيدا غصو بعدين سيدا عدو تاجتين إن أي نقول لسان تاسين وكرتشينا قوليس وقوليس لسان قول يا شي نقرنك الدقانك يا وكيل الله أكل مية هل كان شوغا إن نظيفة وإنو صوب حيسا عادي عاد بروح برئينا يا تاقير يا شي حسبك أكل مية سيدي نقرنك هو هان شري سيد الله يابك له أي مان تنو قادي وإني خيرين أنك هو النسوء قلي كري وإني وأن الله صلوك إن شعبك مشرحين تسوعد كسير ميسان وسوعد كسير ميسان كل ميعن ورادهم سوالي الله تهورتو وعبد غريبا فتلة فشن كاستار تيفي مقالة برعو حول هذا العجوز حرفظها علمي كوري وهنام كحرن ودق دقيح الجدشدة حسل شدة ما هذا حقيقي ده هبشيل الباكو عنه كدر شدة هبشيل كه العقد هذا يد ده بدي جون سوله نقل كاتكون نوريد الباب كيسة شجرة أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركون إسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ده هبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحاد اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba قيمة دوتشبا كل نوع شركة في الكودي دهبشيل جروب وحي الله عقد جنا يسوي وحي الله عقد رئيسه بلنتين وادهبشيل دهبشيل جروب